baarlamaanka Shiinaha ayaa meel mariyay sharciga rabshadaha dhaliyay ee ammaanka, kaasoo xukuumadda Beijing ay rabto inay ka hirgeliso ismaamulka Hong Kong. Dad tiro badan ayaa mudaharaado ka dhigay magaalada Hong Kong, iyagoo sharcigan ku tilmaamay inuu yahay damac lagu soo afjarayo hamaamuuska gaarka iyo ismaamulka deegaanka. Sharciga ayaa awood xoogan siinaya ciidamada Shiinaha ee Hong Kong, isagoo ciqaab adag marinaya cid kasta oo ku kacda falal ka dhana laamaha ammaanka ee Shiinaha. Baarlamaanka Hong Kong ayaa la filayaa inuu meel mariyo sharciga, balse rabshadaha ayaa hakinaya fadhiyada baarlamaanka xilli dad tiro badani ay bannaanka dhismaha baarlamaanka isa soo dhoobeen. Boqolaal qof oo mudaharaadayaala ayay ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa duray tallaabooyinka dowladda Shiinaha. Kongareeska Mareykanka ayuu u sheegay in aanu Mareykanku cilaaqaad habmaamuus gaara leh siin doonin Hong Kong, maadaama ay u ekaanayso, ayuu yidhi, in Shiinaha laga maamulo. Haddii Mareykanku tallaabadaas qaado, waxay saameynaysaa arrimo badan oo ganacsiga baaxadda leh ee Hong Kong uu ku jiro. Maamulka Hong Kong ayaa hadda lagu dhaliilaa inuu u janjeero dhanka dowladda Shiinaha xilli gobolku uu horumar ballaaran sameeyey. Khadar Heybe, Saab TV.